warar degdeg ah oo hadda laga helayo dalka Suudaan ayaa sheegaya in militariga dalkaasi ee gacan ku haynta dalka la wareegay maalinkii shalayta ahaa ay maanta soo saareen amarro cusub oo ku saabsan qaabka waddanka loo maamulayo loona gaarsiinayo doorasho xor iyo xalaalaha. Sir jaraa'id oo ay qabteen militariga Suudaan ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey ee xaaladda dalkaasi xilli militariga ay la wareegeen xukunka. Madaxa guddiga siyaasadda ee militariga Suudaan Jeneraal Cumar Zayn Al Caabidiin ayaa sheegay in Cumar Al Bashiir lagu maxkamadayn doono gudaha dalka Suudaan isla markaasina aysan u tarxiili doonin meel kale. Waxa uu sheegay in madaxweynihii xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir uu hadda gacantooda ku jiro aynana ku wareejinaynin gacan kale. Jeneraalka ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi Bashiir waxaa lagu maxkamadayn doonaa gudaha dalka, mana jirto meel kale oo loo dhaafsiin doono dalka Suudaan. Waxa uu intaasi ku daray in muwaadin kasta oo reer Suudaan ah oo dembi ka galay dalka aanan la horkeeni doonin maxkamad shisheeye ah inta ay golaha militarigu ay hayaan awoodda dalkaasi. Waxaa kale uu sheegay haddii ay timaado mustaqbalka dowlad rayada in ay go'aamada iyo sharciga waddanka wax ka bedeli karaan, balse inta laga gaarayo arrintaasi aysan jirin wax ka beddel la samayn doono. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC ayaa ku eedeysay Cumar Xasan Al Bashiir in uu dambiyo dagaal ka geystay gobolka Darfur ee dalkaasi Suudaan. Dhanka kale, madaxa qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta dalka Suudaan in ay xabsiyada ka sii daayaan dadkii la xiray iyaga oo si nabad ah dibadbaxyo u qabanaya. Michael Bachelet ayaa sheegtay in hogaamiyeyaasha looga baahan yahay in ay baaraan awooddii xad-dhaafka ahayd ee loo adeegsaday dibadbaxayaasha si gacanta loogu dhigo dadkii ka dambeeyey dibadbaxyadaasi. xaalad jahawareer ah ayaa ka taagan Suudaan, ayay tiri Bakel Market. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa weli ku sugan agagaarka dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Suudaan, waxa ay ka soo horjeedaan xukunka militariga ee mar kale dalka la wareegay. Dhanka kale, waxaa maanta lagu wareejiyey awoodda dalka Suudaan Jeneraal Cawad bin Cawf oo loo dhaariyey madaxa sare ee golaha militariga Suudaan, kaas oo hogaamin doona dowladda ku meelgaarka ah 2 sano ee soo socota. Jeneraal Cawad ayaa shalay shaaca ka qaaday in xilka laga qaaday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu ahaa ninkani waddanka lagu wareejinayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Cumar Xasan Al Bashiir. waxa uu bishii Febraayo u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Waxaa loo arkayey ninka xilka ka dhaxli doono Cumar Xasan Al Bashiir inuu mar walba isaga noqon doono. waxa uu ahaa madaxii sirdoonka militariga Suudaan xilligii ay socdeen dagaaladii Darfur. sanadku markuu ahaa 2007-dii, Maraykanka waxa uu ku soo rogay cunaqabateyn kadib markii lagu eedeeyey in uu taageero u fidiyey maleeshiyada Janjaweed oo la sheegay in ay dembiyo dagaal ka geysteen gobolka Darfur. sanadku markuu ahaa 2008-dii, waxaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha militariga, balse 2 sano kadib ayaa xilka laga qaaday. sanadku markuu ahaa 2015-kii, waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan.